بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن دا وده ميل والبوه جوكتيد كسو دوو برنامج كفلنقين تسياسة دي عرمه هسر دونكا واشان يتوان كبشة جناية سند كاللاباكون لباتان إلا بقود بدا برنامج كان كوغلو وده يجد دونا وحاكم دا مركب كيلو وده سوغي يئ الدولة دا توركي غي عرمه هسر دونكا أو شاقب اللابي مدعوينها الدولة دا توركي غو مشاريع كالكود واقية هولها وقبان دونا مركب كان dhacdada xanuun kale ee ka dhacday magaalada Hargeysa gabadha loo fadhiyay maanta meherkeeda oo dhaca ee geeriyootay qatarta iyo weerarada kala duwan ay la kulmayaan saldhigyada ciidamada Mareykanka ah ee ku leeyihiin gudaha dalka Iraq iyo weerarada diyaaradaha droneska loo adeegsaday ee ka dhacay saldhigyadaasi iyo qaybaha dambe oo aan ku eegi doona ciidamada Ruushka oo arin bahdil ku ah shacabka Kazakhstan ku dhaqaaqay intii ay ku sugnayeen gudaha dalka Kazakhstan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka ku soo dhowa marka la maraca dasho kadib aragtidaada qodobka ku soo jiitay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay intaanan eegin markabka sirdoon ee Turkiga ee shaqo bilaabay aan ku hormarno dhacdada murugada leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa Allaahu naxariiste waxa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland ka hormayrkeedii ku geeriyootay Faadumo Cusmaan Aadan waxaana wada kulmay waqtigeedii farxadda arooskeeda iyo geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumada Faadumo ayaa maanta waxa loo ballansanaa meherkeeda inuu dhaco oo lagu meheriyay Khalid Maxamed Maxamuud khasaate waxa la sheegay inuu ku soo booday xanuun degdeg ah oo ay u geeriyootay isla maanta sidii xaqiiqeen ee helada marxuumka waxaana meherkeedu isku bedelay tacsi Ahmed Karama oo kamid ah asxaabta Faadumo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuu meherkeedo uu uga yimid dalka dibadeesa si uu uga qayb galo balse maanta wuxuu sheegay inuu joogo tacsida walaashi oo uu yimid inuu ka qayb galo maalinta farxadda arooskeeda walaashay isla hadda ayaan u sii labistay sidii aan kaga qayb gali lahaa meherkeeda oo ku beegnaa maanta aniga waddanka ka maqan ayay ugu oran jirtay ii soo dhaqso walaal adigu ila jooga maalinteeda farxadda waan ka xumahay inaan maanta u joogo geerideeda walaashay waxa si lama filaan ah ugu soo booday faalig ama xanuun ayuu yiri Karama sidoo kale waxa hadalkiisa uu ku sii daray qoraalkan waxaan soo qoray iyada oo gacmaha iyo wadnuhuba ay gariirayaan mana aqaano waxaan ku sifeeyay dareenkayga dhacdada murugada leh ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada ee ku xiriirta Soomaalida waxaana dadka aadka u faafinayaan tacsida marxuumada iyo geerida naxdinta leh ee ku timid maadaama ay noqotay dhacdo xanuun badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen arintan waxaana ay sheegeen dhacdo xanuun badan inay tahay kasoo in meherkeeda maanta uu dhici lahaa gabadhan qadartii Alla ayaa ku timid waana mid cibaara qaadasho ah waana dhacdooyinka mararka qaar kii dhaca waxaa dhowr bilood ka hor sidaani oo kale ka dhacday magaalada Jigjiga kadib markii aruus meherkiisii laga soo dareeray uu geeriyooday ka gadaal markii uu la rogmaday baabuur uu la socday oo markaas shil uu ku galay Allaha u naxariisto Faadumo dhacdadaas aan halkaa kaga gudubno markaan aan eegno markabkii ugu horeeyay ee qaranka dalka Turkiga lagu farsameeyay isla markaana ah markab arrimaha basaaska ka shaqeynaya ee lagu magacdaray TCG UFAG 591 ayaa si rasmi ah maanta u shaqo bilaabay sida uu ka qayb galay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan markabkan ayaa si wada jira waxa uu adeegsanayay ciidamada badda ee dawladda Turkiga iyo hay'adda sirdoonka qaranka ee dalkan ee Turkiga tijaabada markabkan iyo mashruucidiisa soo bilaabitaankiisa ayaa shirkadda warshadaha difaaca dawladda Turkiga waxay ku dhawaaqday 17 Maarso 2017 laakiin si rasmi ah maanta ayuu u shaqo bilaabay markabkan markabka ayaa waxaa lagu waramayaa mid qorshihii heergelintiisa la soo bilaabay sanadkii 2019 waxaana xilligaasi munaasabada ka qayb galay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa furitaankii markabkaani waxa uu ka sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay hay'adaha sirdoonka ee dawladda Turkiga iyo ciidamada badda dawladda Turkiga waana mid ka mid ah maraakiibta ahamiyadda koowaad u yeelan doona dhaqdhaqaaq iyo adeegsiga ciidamada badda ee dawladda Turkiga munaasabadan oo ka dhacday magaalada xeebeedka Istanbul ee dalkaani Turkiga ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar taliyaha ciidamada dawladda Turkiga Yasir Güler madaxweynaha warshadaha difaaca dawladda Turkiga Professor Dr. Ismaeil Demir iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda waa markabka dhirirkiisa uu gaaraya 99.5 mitir waxaa lagu waramayaa in xajmigiisa baaxadda gudaha ee la egtaa 14.4 mitir waxa uu qaadi karayaa 110 ruux waxaa sidoo kale ubadda uu ku jiri karayaa muddo 6 maalmood ah waana markabka qaadi karaya xajmiga gaaraya 2250 tan sidoo kalena ay si adeegsan karaan in ka badan 10 diyaaradood oo helicopteris ah sida lagu sheegay macluumaadka mas'uuliyiinta dawladda Turkiga ayaa sheegay hirgelinta markabkan inuu qayb ka ahaa riyooyinkii dawladda Turkiga ee sanadka 2023 iyo qorshayaasha Turkiga ay doonayaan inay soo bandhigaan sanadka soo socda ee 2023
sidee ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markana ciidamada ammaanka ee dowladda ciraaq ayaa maanta oo sabti ah waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen weerar diyaaradda daroonisa loo adeegsan rabay oo la doonayo in lagu bartilmaameysado saldhigga lagu magacaabo balad airbase oo ah mid ka mid ah saldhigyada ku yaala dhanka waqooyi gobolka ku yaala ee salaaxuddiin diyaaradda daroonisa oo ilaa 3 gaaraya ayaa la sheegay in la doonayo in loo adeegsado weerarka saldhiggani oo ay leeyihiin ciidamada maraykanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ciraaq saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda ammaanka ayaa sidoo kale sheegay kadib qoraal ay soo saareen saddexdaani diyaaradood ee daroniska la doonayo in lagu weeraro saldhigga ku yaala xeebaha dhanka koonfureed ee dalka ciraaq sida lagu sheegay macluumaadka diyaaradahan ayaa gebi ahaanba la sheegay in la soo riday sidoo kale diyaaradahan ayaa horey waxaa la doonayay in loogu adeegsado weerarka saldhiggan waana markii saddexaad oo muddo 2 maalmood gudahooda weerar kala duwan uu la kulmaya saldhiggan ay adeegsadaan ciidamada ammaanka ee dowladda maraykanka mas-uuliyiinta dowladda ciraaq iyo saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay ka hortageen diyaarado kale oo la doonayo in lagu weeraro saldhiggan 3 Januari ayaa sidaani oo kale ilaa iyo 7 ganta lagu weeraray saldhigga iyo meelo ku dhow waxaana waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay dadka deegaanka sidaani oo kale ayaa waxaa horey loo bartilmaameysaday saldhigga ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin garoon diyaaradeedka magaalada Baqdaad iyadoo loo adeegsaday diyaarada daroonisa iyo sidoo kale gantaalo sida xogaha ay ku bixiyeen saraakiilka tirsan dowladda qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno ciidamada dowladda ruushka ee dhowaan galay dalka muslimka ee ku yaala bartamaha qaaradda aasiya ee kazakhistan ayaa lagu warramayaa inay ku dhaqaaqeen tallaabo baadil ku ah shacabka dalkaasi kadib markii dhammaan xafiisyada dowladda waddooyinka dalkaasi iyo meel walba ay ka masaxeen magaca madaxweynihii hore ee dalkaasi nuur suldaan nazarbayev inkastoo nuur suldaan uu ka mid ahaa xisbigii shuuciga ahaa ee soofiyeedka haddana madaxweyne putin wuxuu arkaa inuu yahay khaa'in khiyaameeya ruushka oo sabab u ahaa in kazakhistan xurnimadeeda ay ka qaadato soofiyeedkii hore islamarkaana kazakhistan ay noqoto dowlad madax bannaan haddaba madaxweyne putin oo in muddo aba raadinaya fursaddan ayaa ugu dambeyntii helay kadib markii 7 hore ciidamadiisii ruushka ay galeen dalkaas iyagoo hogaaminaya ciidamo ka socda dalalka ku bahoobay ururka nabadgelyada wadajirka si ay garab u siiyaan dowladda dalkaasi oo qarka u saarnayd inay burburto kadib mudaaharaadyo rabshado watay oo ka dhacay gudaha kazakhistan ruushka ayaa horeyba wuxuu u qaarijiyey qaar badan oo ka mid ah madaxdii hore ee kazakhistan gaar ahaana kuwii ka qayb qaatay halgankii xornimadoonka ee looga xoroobayay soofiyeedkii hore ruushka oo hadda uu hogaamiyo madaxweyne putin wuxuu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo midowgii soofiyeed ee burburo islamarkaana dib uu qabsado jamhuuriyadihii hore uga tirsanaa jiray soofiyeedka waxaanu moskow qorshahaasi ay bilowday duulaankii ku qabsatay georgia 2008 waxaa ku xiga jasiiradda khiraam oo ruushka uu qabsaday 2014 isagoo si rasmi ahna uga mid dhagay dhulkiisa ilaa maantadaana waa uu haystaa falkan ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda ruushka ee ku sugnaa kazakhistan ayaa waxaa markii ugu horreysa soo bandhigay gabar wariye ahayd oo u dhalatay dalka kazakhistan waxaana barteeda twitterka ee soo dhigtay sawirro laga qaaday kulan shalay madaxweynaha dalkaasi tokayev oo isugu yeeray golihiisa wasiirada oo muujinaya in sawirka iyo magaca madaxweynihii hore ee dalkaasi nuur suldaan nazarbayev laga tirtiray dhammaan xafiisyada dowladda waddooyinka iyo sidoo kale bangiyada sidoo kale qorshaha dowladda ruushka uu ku doonayo inuu dalkaasi uga zuuliyo dhammaan raadadkii madaxweynihii hore ayaa waxaa ka mid ah in caasimada dalkaasi oo hadda lagu magacaabo nuur suldaan laga bedelo loona wareejiyo magaalada astana magaalada astana waxaa ku badan qowmiyadda ruushka uu taageero ee dalkaasi dega taasina waa mid halis ku ah qarinimada kazakhistan falanqayntii guud ahaaneed ee marcadasho waa nagiinta macluumaadkan kan xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.